kulanti waxaanu wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada xuraansiga wararka soomaalida oo idiinla socodsiin doonta anigoo sagaal siman xasan maxamed ah. barnaamijku wuxuu si toosa idinkaga imaanaya warbaahinta city xarunteeda dhexe ee magaalada tani jowhar caasimada dowlad goboleedka hirshabelle. qodobada ugu doorkaroona waxaa ka mid ah taliska ciidamada amisom oo la hoosgeeyay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya, maamulka gobolka mudug oo sheegay inay dad u dhimanayaan abaaraha ku dhuftay mudug, maraykanka oo safiir cusub u soo magacowday soomaaliya, shacabka xudur oo ku baaqay in la sameeyo allabari kadib markii ay kordheen roobla'aanta iyo abaaraha, hay-adaha daryeel agoon oo daaq raashiina gaarsiiyey dad masaakiin ah, iyo dagaal beledyo khasaare sababay oo ka dhacay gobolka Sool. qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idinkuga haynaa barnaamijka xuraansiga wararka soomaalida. ku soo dhawaada isagii oo fidsan. mar kale kulan wanaagsan saaxiibayaal. sida hordhac warkii aad ku maqlayseenba, taliska ciidamada amisom ayaa la hoosgeeyay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya. warbixintan cabdishakuur cabdulaahi axmed shaasha. in ka badan 13 sano tan iyo 2007-dii soomaaliya waxaa ku sugnaa ciidamo qayb ka ah howlgalka amison, kuwaas oo loo soo gaabiyo magacooda amison, marka la dheerdheereeyana loo yaqaan African Union Mission in Somalia, kaas oo 12-kii Febraayo sanadii 2007-dii ay meel mariyeen guddiga amniga ee qaramada midoobay, isla markaasina soomaaliya u joogay inay ilaaliyaan ammaankeeda tan iyo intii la helayo ciidan iyada beddela. waxaase alla uu suurageliyey 13 sano kadib in maanta ay suura gasho in soomaaliya ay yeelato ciidan beddeli kara ciidanka amison, kuwaas oo isugu jira qaybaha kala duwan ee ciidanka qalabka sida oo ay ugu horeeyaan ciidanka xoogga dalka soomaaliya. conference marks an important milestone in the roadmap towards peace and stability in Somalia, where Somali security forces are to assume lead role in security operations. shir soconayay maalmo oo u dhexeeyay amisom, qaramada midoobay iyo soomaaliya ayaa lagu go'aamiyey in howlgalka amison si toos ah uga amar qaato wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda soomaaliya oo ah halka looga arrimiyo taliska ciidanka xoogga dalka soomaaliya, taasoo muujinaysa inay soo laabatay isku filnaan dhinaca amniga ah oo soomaaliya ay yeelatay. taliyaha ciidanka xoogga dalka soomaaliya jeneraal odawaa yuusuf raage ayaa ka hadlaya qorshahan howlgallada amison ay fulinayso ay uga amar qaadanayso taliska ciidanka xoogga oo si toosa u hoostaga wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda soomaaliya oo mas-uul uga ah dowladda soomaaliya amniga iyo difaaca dalkan. aniga oo waxa laala iyo wixii ciidamada SNA-da ku aadan ballan qaadayna, hirna gelinayna inay dhaqan galaanna ka shaqaynayna wax kasta ee ka soo baxa halkan waqtiga loo qorsheeyey iyo sida loo qorsheeyey inay u dhacdana ku dadaali doonna. waxaan rabnaa saaxiibadeenna nala shaqaynaya ee sectorisku inay arrinta ayada xoogga saaraan, dokumentiyada iyo natiijada halkan ka soo bixi doontana aysan noqon kuwa uun hadal ku eg ee ay noqdaan kuwa hirgala oo dhaqan gala. 16-ka Abriil sanada 2022 waa maalin ku sundanaan doonta howlgalkii midowga Afrika ee amison ay u joogeen Soomaaliya, waana maalin bilow u noqonaysa in la helay ciidan beddeli kara howlgalka amison ee Soomaaliya, taas oo meesha ka saaraysa kalsooni darro lagu qabay ciidanka xoogga Soomaaliya. waxaa se hadda muuqanaya in Soomaaliya ay yeelatay ciidan ku filan amnigeeda, isla markaasina ka difaacan kara cid walba oo isku dayda inay ku soo xadgudubto. waxaana tallaabadan tallaabada xigta oo ay sida wadajirka u qaadi doonaan Soomaaliya, amison iyo qaramada midoobay ay noqonaysaa in amison ay Soomaaliya isaga baxdo, isla markaasina si dhaba gacan ku haynta amniga dalka loogu wareejiyo ciidamada qalabka sida ee dalka, kuwaasi oo ay muuqanayso awooddooda ka gadaal markii dowladda hadda jirta ee uu hoggaamiye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wasaaraddeeda gaashaandhigga ay isku hawshay dib u habaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, taas oo sahashay in la helo ciidan qaran oo awood leh la isku hallayn karo loogana maarmi karo
hawlgalka AMISOM. Aadaad u mahadsan tahay shasha. Maamulka gobolka Mudug ayaa sheegay in dad abaaro u dhimanayaan abaaraha ku dhuftey gobolka Mudug. Warbixintan Zikri Cusmaan Cabdi. Masuuliyiinta gobolka Mudug ayaa qeyladaan ka soo saartay Masuuliyiinta gobolka Mudug ayaa qeyladaan ka soo saartay xaaladda ka taagan gobolkaasi iyadoona kulan arintaasi la xiriirta gaalkacay ugu dhacay waxaana uu kulanka waxa uu kulanka ka sheegay gudoomiyaha gobolka Mudug in halkii ugu sareysay ay ka taagan tahay cudurada faafa iyo abaarta waxa uu si cad u sheegay dawladda hoose inay maalintiiba aaska ugu yaraan 2 ruux oo gobolka ugu dhimanayo cudurro iyo kaajo waxa uu dadkaasi ku sheegay inay yihiin kuwa danta yar waxa uu intaas si raaciye in dadka qaar meedkooda laga helayo banaanada waxaana ka mid ahaa in xogsi tacadayn la ah iyo haweeney dan yar ahayd dhibaatadu ma aha biyo-la'aan kaliya waxaa dhacay quudkii la cuni lahaa laftiisii baa qiil-qiil galay xilligaana aan joogno oo ay rabadaan tahay oo maanta ay abril tahay 16 ka abril maanta ay tahay waxaa jira qof jooga gobolka Mudug oo bakeri biyo ugu yar aan heli karin iska daa wax kale runtii waa arrin xanuun badan waxaa la rabaa dadka inay gartaan nabcada haysta oo afuray oo ladan oo degan oo qabowga jooga inay dadkaasi inay la mid yihiin gartaan ilaahayna uusan kala jeclayn ee uu iyaga ku imtixaamayo waxaa la rabaa dadka qurba joogta oo gobolka ka soo jeeda dad qeyb badan bay ahaayeen meelaha joogtaanba ganacsatada East Africa degan iyo dadka qurbaha jooga oo dibadda jooga waa gurman jirteen waxaa la rabaa gurmadkiina soo dhaqsaha badan inaad la soo gaartaan dadkaas walaalihiin oo dhiban oo dhibaatadu hayso biyihi kaliya ma aha biyo iyo baadba waa seegan dadkii waxaan si gaar ah ula hadlayaa dadka reer gaalkacyood iyo ama dadka degmooyinka magaalooyinka jooga magaalooyinka waxaa ku hareereysan barakacyaal waa lagu baktiyey maalin dhaweyd gabar baa ii timid waxay tiri waxaan joognaa kaam 380 qoys degantahay meel adduunka ka jirto waxna la ka siiyaana ma jirto runtii aad baan ugana kuwa kale baan Zakariya Cusmaan Cabdi warbaahinta City Jawaar aad aad u mahadsan tahay Zaki Mareykanka ayaa safiir cusub u soo magacaabay dowladda Soomaaliya warbixintan cumar guuxa inoo sii dheereeyo madaxweynaha cusub ee waddanka Mareykanka John Biden ayaa safiir cusub u soo magacaabay Soomaaliya kaasi oo horey u fadhiyay waddanka Djibouti magaciisana lagu sheegay Larry Andre waxaana tan iyo 2007 uu fadhiyay dalkaasi Djibouti safiirkan cusub ayaa bedeli doona safiirkii hore ee Mareykanka u fadhiyay Soomaaliya ninka lagu magacaabay Donald Yamamoto iyadoona madaxweynaha cusub ee Mareykanka John Biden uu sheegay in muddo-xileedkii safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiyay Donald Yamamoto uu dhamaaday sidaasi awgeedna la soo wareejin doono safiirkii Mareykanka u fadhiyay Djibouti lana keenayo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho si uu u guto howlihiisa shaqo maadaama muddo-xileedkii loogu talagalay uu dhamaaday safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiyay Mareykanka ninka lagu magacaabay Donald Yamamoto Yamamoto ayaa in muddo ah ka shaqeynayay gudaha Soomaaliya isagoona qayb weyn ka soo qaatay shirar kala duwan oo u dhaxeeyay madaxda maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale madaxda qaranka oo ugu horeeyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya Yamamoto ayaa sidoo kale qayb ka ahaa xubnaha beesha caalamka ee dadaalka ugu jiray inay qabsoomaan doorashooyinka lagu wadanay dalka ka dhacaan ee aan wali qabsoomin Cumar Guux warbaahinta City Jawhar shacabka xudur ayaa ku baaqay in la sameeyo alabari kadib markii ay kordheen abaaraha ku dhuftey xudur warbixintan Zikri Cusmaan Cabdi marka lahayno sii dheereeyo shacabka degmada xudur ee gobolka Bakool ayaa sheegay inay sii kordhay abaaraha ka jira gobolka Bakool gaar ahaan degmada xudur shacabkan ayaa sheegay in markii hore dhibaato kala duwan ay soo wajahday xilligan ay ugu daran tahay roob la'aan maadaama degmada xudur iyo deegaanada ku deesan ay ka jiraan biyo la'aan xoogan waxaana ay sheegeen in shacabka looga baahan yahay inay is cafiyaan si looga qaado dhibaatada
ay ka mid tahay biila aanta dhamaan markuu aragnay dhibaatooyinka ku jirta wadanka jidhiranka ka dhii roblaanta ka dhidi eedo tan jidhiteedii walaaj isku hirinyaga tan roblaanta dadanka darsanti may baadheen aanta Ilaahay subhana wa ta'ala robni injaani yaa laan meedhe roogna Ilaahay la toogahay dad weynaha dhanga iyo in sheegahayna in Ilaahay lambe meeli rooga istaafar kullu badi dhabaato jirto deegaanka ku jirta roblaan ee oo abaar ee dhabaatadaas oo teegan sababtiye ya roob doonkan yeesheenti deegaanada koonfur galbeed Soomaaliya ayaa xiligani wajahaya xaalada adag dadka xoolo dhaqatada ah qaarkood ayaa isaga barakacay deegaanadaasi waxaana inta badan dawladda Soomaaliya deegaanadaasi ay gaarsiisay gurmad kala duwan Zakariya Cusmaan Cabdi warbaahinta City Jawhar hay'adda daryeel agoon ayaa deeq raashin gaarsiisay dad masaakiina warbixintan marka la Cabdishakuur Cabdullaahi Axmed Shaasha Allah subhanahu wa ta'ala ajirkooda maqbuul inda Allah subhanahu wa ta'ala ka dhigo sadaqadu Allah subhanahu wa ta'ala ha aqbalo waxaa loo duceynayaa muhsinin iyo muhsinaad ku kala nool daafaha dunida oo qaybta ka ah bixinta sadaqadka loogu talagalay agoonta masaakiinta iyo kuwa aan dhalin oo ay gacanta ku hayaan ururka daryeel agoon oo ah urur ka shaqeeya samata bixinta dadka aan ka soo sheekeyay 57 qoys oo isugu jira agoon masaakiin iyo kuwa aan dhalin ayay walaalaha daryeel agoon ee kaalmaynta agoonta iyo dadka masaakiinta ugu deeqeen raashin loogu talagalay inay ku afuraan inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan kaas oo markiisii hore ay u soo wakiisheen muxsiniin iyo muxsinaad ku nool dunidan aynu joogno maanta ay tahay maalin jumco Sheikh Hassan Farah oo ka mid ah culimada u diinka qaybta ka ah ururka taakulaynta agoonta iyo masaakiinta ee daryeel agoon ayaa sharaxaya raashinkan ay qaybiyeen waxana uu mahadcelinaya eebana uga bareeya miisaankooda inuu ugu kabo muxsiniinta iyo muxsinaadka soo dhiibtay sadaqadkan loogu talagalay agoonta masaakiinta iyo kuwa aan dhalin saad arkiisan ilaa 75 qos in ka badan ayaa daryeel agoon ayay anfurineysa alxamdulillah taasoo ilaahay subxaanahu wa ta'ala uga keenay walaalo rag iyo dumar isugu jiro muxsiniin iyo muxsinaad ah ugu talagalay allah subxaanahu wa ta'ala inay ugu dhabaadaan walaalahan masaakiinta iyo agoonta isugu jiro inay anfuriyaan ilaahay subxaanahu wa ta'ala waxaan uga baryaa nabiga kaleey salaam salaam ducadiisa ilaahay inuu dhaliyo amiin rasuulka kaleey salaam salaam wuxuu leeyahay ninkii anfuriyo qof miskiin ah maalin ramadaan anfuriyo wuxuu nabiga kaleey salaam salaam ajir buu haya la siinaya ilaahay wuxuu qadari maanta ayagu wadanka joogin in ay kala qayb qaataan agoontan maamuyinkan agoonta gacanta ku haayo iyo masaakiinta isugu jiro rabbi subxaanahu wa ta'ala ilaahay ajir badan allah ka siiyo amiin kubi ilaahay subxaanahu wa ta'ala luquntooda xuri allah ka dhigo amiin nicmadan ay isugu jirto sukur bariis bur caano timir sidoo kale iyo waxaan rabaa ilaa waxay isugu jiraan ilaa baasto damcan waxay ila tahay ilaa 7 qaybood inuu ka kooban yahay maanta 4 halkan daryeel agoon ay ku bixinayso daryeel agoon saad ogtiin walaalayaal waxay ka faala qaaday agoonta inta badan ayay gacanta ku haysaa laakiin maanta meeshan waxa ku sugan daryeel agoon intee gacanta ku haysay iyo in ka badan oo markaas ayagana soo raacay markii aragtay daryeel agoon baahida ka jirta baladka isla markaasna agoonta daryeel agoon gacanta ku haysa kaliya ee baahida ku akeen si uga qayb qaataan ayay waxay soo raacisay intaan aad arkaysaan oo daryeel agoon intee gacanta ku haysa ka badan qaar ka mid ah dadkii uu Alla u qoray inay qaataan raashinkan ayaa mahadcelin iyo duco isku daraya raashinku waa nus sukari, bur, sokor, sariir, caano boor, timir. Insha Allah waa nus sukari, qofka nus soo siiso qeyr Allah siiyo. Walaalaheen daryeel agoomeed oo maanta uu nus soo gaarsiiyay, waxaan anaga aan ku soono oo nus soo gaarsiiyay Ilaahay ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo. Ilaahay ayagana Ilaahay meeshay ay ka soo bixiyeen bedelkeeda inuu Ilaahay soo geliyo. Ajir iyo xasanaad intaan siisay waa ku farxni baasta, bariid, bur, sariir. Bariis aan booro timir waa ku faraxnaa inaan kana Ilaahay farxiyo aan isiyo hawlaadeed Ilaahay baaraha ugu dhiga diinta Allah u fududeeyo guud ahaan daryeel agoono dhan
الدين آخر الله أو شفاء أنت أمتنا وشفاء الدين آخر الله وشفاء وعيشلنا إن إلبا لها أجل شو قليو أدوه أو صعده أو حبس صعده ما نصعده مجدد الله كله أرر كان دريال أغون وحاو سجوكتها وعاويا أغون تأيه مساكينتا وحانا أغعانتا كوهيا قويساس فربادان أو أغونا كواسو أي كفالا قادين وحبرشادو ذا يقودين تودا قار كم إذا محسنين تأيه محسناتك كن الجودان دنيا عبد الشكور شاشة 40 سيتي دقال بلد قصارى سبب يا كده عي قبل كسول بربحين تن مركل عمر جوح وركل دبنا يا لجيه ليا دقال بلد كده عي ديجان لقوم جع وددن أو كتر سن قبل كسول دقال كان عيا لبدن مليشيو بلد وحاء وصوب بالعوضي سبحان مدي هراء ساكا وحنا كده شيء قصارين كله دبنا ويسوجيرة dimasho iyo dhaabac oo soo kala gaaray labada beelood ee walaalaha ah ee halkaas ku dagaalamay masuuliyiin ka tirsan dowlad goboleedkaasi Puntland oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedkaasi ayaa warbaahinta la hadlay waxana uu sheegay inaysan xal ahayn in xilligan dagaal beeleed uu ka dhaco deegaano ka tirsan maamulka Puntland daban cad ayaa sheegay inay muhiim tahay in la joojiyo dagaaladaas u dhaxeeya labadaas maleeshiyad ee walaalaha ah isla markaana ku dagaalamaya gobolka Sool gaar ahaan deegaankan lagu magacaabo Dudun oo hoosaga isla gobolkaasi sidoo kale waxa kamid ah masuuliyiinta ka hadlay afayeenka madaxtooyada Puntland Jaamac Dabarani oo sheegay in wax walba xilligan lagu xalin karo fadhi iyo sidoo kale is afaham labada dhinac odayaashooda ay isugu yimaadaan si kumel gaar ah xabad joojin loo sameeyo maamulka Puntland gaar ahaan gobolka Sool deegaan dhowr ah oo ka tirsan waxa mararka qaar ka dhaca dagaal beeleed iyo qasaare geysta iyadoona bishan barakeysan ee Ramadaan aysan banaaneyn in gabi ahaanba iska dhaaf dhig la daadiyo xitaa xananka iyo guud ahaanba waxyaabaha ee iyagu soo ka jibi kara la joojiyay Umar Guux Warbaahinta City Jowhar aad aad u mahadsan tahay Guux guud ahaanba daawada Al-Xuraansiga wararka Soomaalida aad kala socoto Warbaahinta City way naga inta barnaamijka waxaad la socodsiinaysaa anigoo Sagal Siman Xasan Maxamed intaynu kaga kulmayno barnaamijkan kii saxiga sida ayuu nabadgelyo.